السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدنيال ملك السؤال زوجتين وعاوة نقل حديثين وحدكم صدواتين وروح نقصو قاري هميكا عاوة دلقة اي الدنيا وكان وحاكم بلا بنا قضبضا اقضور كرون مدعوين الجمهورية دا يامات وحاو قضب كجري مسجد وين او لوغو مقعدر الدوحة Oscar dalasha de Nabiga Subban Alayhi Salatu Wa Salaam oo si weyn looga maamuusay gobolada dalka gudhiisa. Madaxda midowga Yurub oo ku ballansan shirdi la xiriira isku dabaridka ee gurmadka degdega ah ee la xiriira caabuqa COVID-19. Qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysiin warkan caweysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska noo la xiriirsay meel kasta aad ka joogtiin dalka degmada iyo caalamka waxaad ku soo dhawaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxa uu maanta qodobka ka jaray masjid weyn oo lagu magacdaray dooxa masjidkaasi oo ku yaalla degmada bulcawsta kana agdhow rudismaaga labaad ee magaalada madaxda jabuuti markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo gaaray masjidkaasi waxa halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane moomin xasan bare munaasabada daahfurka masjidkaasi weyn waxaa u joogay xubnaha xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen sida wasiirka warfaafinta boosa iyo wariisgaarsiinta iyo wasiirka miisaaniyadda ee dalka waxaana ka qayb galay bulshada ka agdhow masaajidkaasi baaxadda weyn ee lagu magacdaray dooxa masjidkan cusub ee dooxa ayaa waxa uu ku fadhiyaa 4,500 oo mitir isku soo wareeg waxaana aqaadkiisu u dhan yahay ilaa iyo 2,000 oo musallin ah haddaba kadib munaasabadaasi waxaan wareysi la yeelanay guddoomiyaha degmada bulcawsta iyo madaxa golaha islaamiga ee wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta waxaan yidhaahday sad waxaa maanta madaxweynuhu xariga nooga gooyey masjidka weyn ee qadar noo dhistay masjid al-dooxa oo dhammaan aan ka mahadnaqayno wasaaradda ugu horreeya wasiirka muumin ayaan u mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay tani waxay maanta noo tahay noogu soo biirtay masaajidadii kale ee waaweynaa ee naloo dhisay miskani wuxuu ka mid noqonayaa masaajidda waaweyn ee masjid al-jamca ama kuwa ugu waaweynba degmadayadani aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha iyaduna ku saabsan horumarinta diinta iyo awqaafta dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa bulshada bulcawsta ee maanta halkan si xarraga leh oo sharaf leh uu isugu wada timiday ee ka soo qayb gashay masjidkan naloo furay maanta ilaahay mahdi ka gaadho noo suura geliyey inaan maanta uu madaxweynuhu uu furo jaamican weyn ee masjidkani qadar ay noo dhisay dowlatul qadar loo dhisay xaafadan inuu ilaahay mahdi yacni uu noo dhammaado in la furo oon ku tukanay jimcihii u horreeyey ilaahay ka jasaasiyo jimcihii u horreeyey baan ku tukanay waana munaasabad cadiima munaasabadda nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyadoo ku soo beegantay ilaahay baan ku mahadinaynaa intaa kadib waa la wala og yahay dadaalka lagu baxshay jaamican weyn inuu halkan ka kaco dadaal weyn ayay ku bixisay wasaaradda oo uu madaxa ka yahay wasiir muumin xasan barre iyo kuwa taageerayaashiisaba ilaahay ka jasaasiyo waxaan kaloo ku mahadinaynaa dowlatu qadar ayaan ku mahadinaynaa oo masalayo safaaraddeeda halkan ku taalli iyaduna qayb weyn bay ka gashay si uu jaamacani u taagmo oo uu uga qayb galo cilmiga iyo sidii magaranaysa sharciga iyo nuurka uu fidi lahaa ayaa ilaahay ku mahadinaynaa waxaa la og yahay yacna waxaa laga gudbay haddeed maraaxishii masaajidda yaryar ee aan soo marnay casriga waxaa loo gudbay jaamicyo waaweyn ayaa ahdigan ama sanawaadkan u dambeeyey ka hirgeli jamhuuriyadda ood la socotiin masjidkanna waa ka mid jaamici turkigoo kalaa ka mida kuwo kalena way soo socdaan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa allah ka jasaasiyo siduu sheekhu noo sheegay kuwii ka qayb galay sidaa waan socon doontaa in shaa allah
وانا كم هذين إن أكو كقريب قلي إلهي نهني بركيو حافظنا خير الله كسيو وجزاهم الله خيرا. أرم إلى ليها سفر ضع قدر جبوتي أو سقو كهلي isna wareysan la yelanay ayaa waxa uu markii hore xusay in uu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta ka qayb galo munaasabada lagu daafuray masaajidka dooxa ee isagoo qodobka laga jaray maanta waxa uu yiri waxa arintan ay la xidhiidhaa buu yiri xiriirka iskaashiga u dhaxeeya Djibouti iyo dalkaasi qadar masaajidkan waxa uu noqon doonaa mid si weyn ay ugu tirsadaan buu yiri bulshada ku dhaqan deegaanada Kaagdhow waxa annaka nagu aan mar waliba inaan taageeraha garlaana la garab joogno buu yiri jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta ayuu hadalka ku soo gabagabeeyay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa maanta soo saartay warbixintii ay kaga warameysay caabuqa COVID-19 iyo hadba meesha uu marayo amba heerka uu joogo. Waxaa warbixinta lagu dhigay maanta in 6 qof oo kale ay ka bogsatay caabuqa COVID-19 boqol iyo 180 qof ayaa laga baaray qof kaliya ayaa laga helay caabuqa cid u dhimatay ma jirta caabuqa dalka maanta. Wasaaradda caafimaadku waxay bulshada mar kale ay ku baraarujinaysaa in taxaddar dheeri ah ay muujiyaan si looga baaqsado in caabuqu nagu soo rogaal celiyo mar kale sida dalalka kale ee dunida. Sida dalka intiisa kale xaafadda Kartoon ayaa habeenimadii Arbacadii laga maamusay xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam. Culimada xaafadda, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ayaa soo agaasimay munaasabad lagu lafaguray markii hore taariikhda Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam, kadibna iyada lagu arkiyay mawlidka Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam. يا ربي صلي علي وس يا عايل والله ما نحت كواكب على مدخل يا رسول سلام عليك مرحبا مرحبا رسول مرحبا أسعد العبد. waxaana munaasabadaasi ahayd mid lagu maamusay xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam xaafadda Kartoon ee ku taalla amba qaybta ka degmada Abulcawsta ee magaalada madaxda Djibouti. Hadaba sida dalka intiisa gale waxaa laga maamusay gobolada dalka gudihiisa xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam. Aan ku bilaabo gobolada koonfurta dalka, gobolka Cali Sabiix ku yaalla koonfurta dalka ayaa si weyn habeenkii Arbacadii ay baxaysay lagu maamusay xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam. Xuskaasi qabanqaabadiisa waxaa iska kaashaday madaxda gobolka Urood Reedka iyo culimada diinka gobolkaasi Cali Sabiix. Hadaba munaasabad heer sare ah ayaa la soo agaasimay habeenkaasi oo iyadu la xidhiidha xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam, iyada oo halkaasi lagu lafaguray taariikhda Nabiga Suuban markii xigtana lagu arkiyay mawlidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. gobolka Arta ayaa sidoo kale laga maamusay xuska dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam. Magaalada xarun goboleedka gobolka Arta ayaa waxaa laga soo agaasimay habeenkaasi ee ku beegnayd dhalashada Nabiga Suuban calayhi salaatu wasalaam, munaasabad si weyn loo soo agaasimay
oo iyada lagu maamusay xuska dhalashada nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Munaasabada maamuuska waxaa ka qayb galay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi, Xildhibaan Cumar Waaberi Malow iyo dhammaan waxgaradka dhallinyarada iyo dadka ku dhaqan gobolkaasi carta ee ku yaalla koonfurta dalka. Waxaana munaasabadaasi iyada halkaasi lagu soo isku baraarujiyey wax badan laga bartay taariikhda nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaana gebagabadii la arkay muriidka nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh. isla gobolada koonfurta dalka magaalada xanu goboleedka gobolka dakhil ayaa sidoo kale hameenkii arbacadu baxaysay laga maamusay looga dalbaadegay xuska dhalashada nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Haddaba munaasabad heer sare ah ayaa hameenkaasi laga soo qabanqaabiyey gobolkaasi ee dakhil, waxaana uu joogay oo ka qayb galay gudoomiyaha gobolka dakhil, gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka, Xildhibaano iyo dad aada u tiro badan oo iyaku u joogay munaasabadda xuska dhalashada nebiga maxamed sallallahu calayhi wasalaam. waxaana halkaasi si weyn loogu soo qaaday taariikhda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kadibna waxa halkaasi laga arkiyey mawlidka nebi maxamed sallallahu calayhi wasalaam. Waqooyiga dalka magaalada Cade Tijoura ayaa sida gobolada kale ee dalka gudihiisa laga maamusay hameenkii Arbacadu baxaysay xuska dhalashada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarun goboleedka gobolkaasi Tijoura ee ku yaalla waqooyiga dalka, waxaana u joogay oo ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolkaasi Tijoura, gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka, Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha dowladda iyo sidoo kuwa gobolkaasi Tijoura. waxaana halkaasi si weyn looga hadlay, laysku baraarujiyey wax laga bartay taariikhda nebi maxamed sallallahu calayhi wasalaam, waxaana la arkiyey mawlidka nebi maxamed sallallahu calayhi wasalaam. waxaan waa ummadda islaamka oo dhan waa maalin aada u qiimo leh. waxaan caado u lahayn haddaan nahay detashimoga maaragtay booliska ee Tijoura sanadahan dambe waa inaan joogto ka dhignay, in aan sanad kastaba aan joogtaynay inaan xafladdii mawlidka rasuulkeenna aan ku dhigno xerada Tijoura dhexdeeda. waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa kolonelkayga kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isaga la-aanteed aanan sidaa quruxda badan ay sanad kasta aan xafladda ugu organiseynayno xeradan aan joogno, hadduunan ugu gelibgelin ayna sidan maanta ay noo dhacdeen. aada baan u hambalyeynayaa. waxaan maanta halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, waxaan ka salaamayaa igalmo ummadda reer Jibuuti say u dhan tahay. waxaan gaar ahaanna aan si gaara u salaamayaa ummadda qaybtan aan joognay regionka Tijoura. intaasi haddaa ka nimaadno wararkii ku saabsanaa xuska dhalashada nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam.
wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah saxiix heshiis ayaa dhaxmaray shirkadda dhismaha hudheelada ee Accor ee dalka Faransiiska laga leeyahay iyo shirkadda Kamaz Investissement ee Djibouti. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadda Kamaz Investissement ay maareyso 3 hudheel oo shirkadda caalamiga ee hudheelada Accor ay ka dhisi doonto kana furi doonto Jamhuuriyadda Djibouti. Shirkadan ayaa iyadu beegaysa in 2023 ay Djibouti ka furto hudheel caalami ah oo ka kooban in ka badan 130 qol iyo oo isaguna leh guryo iyo qolal kale, waxaana hudheelkaasi uu isaga lagu magacdari doonaa Pilman Living. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay ka dhistay hudheelkaasi noociisa dalal kale oo caalamka. Waxaa sidoo kale ku jira Jeddah oo ka mid ah hudheelada shirkaddaasi ay ka dhisi doonto Jamhuuriyadda Djibouti ee hudheel weyn oo isagu bedeli doona goobta hadda lagu magacaabo hudheelka Acacias. 110 qol ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay. Waxaa sidoo kale jira hudheelka Plensiel, hudheel isaguna lagu bedeli doono oo isagu la sheegay inuu aad u weyn yahay una yahay hudheel isagu la jaanqaadaya caalamka. Haddaba ganacsade, haddaba waxaan wareysi la yeelanay oo warbaahinta qaranka wareysi siiyey Xuseen Maxamuud Roble oo isagu ah gudoomiyaha shirkadda Kamaz, waxaana yidhi sidatan. Waxa uu marka horeyta xusay gudoomiyaha amba ganacsadaha shirkadda Kamaz waxa uu yidhi waxaa hadda soo gabagabeynay heshiiska iyada aan la galnay, buu yidhi shirkadda Accor ee laga leeyahay dalka Faransiiska. Run ahaan buu yidhi heshiiskan iyo hirgelinta barnaamijyadan waa kuwo aad u muhiima, buu yidhi waxa ay kor u qaadi doonaan hannaanka dalxiiska ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo horumarka dalkaba. Waxa aan sidoo kale mudnaan weyn u aragnaa, buu yidhi, in laga sameeyo Djibouti buu yidhi barnaamijyada hudheelada ee intaasi lacag, taasi oo iyadu noo keeni doonto, buu yidhi, in aan ka kasbano aqoonta dhinaca hudheelada, in aan ku tababarno dhalinteena, iyo in aanba helno, buu yidhi, garwaaqsi iyo aqoonsi dhinaca hudheelada ah oo gobolka aan saameyn weyn ku yeelano. Muddo 2 sano ah ayaa naga qaadatay, buu yidhi, wadaxaajoodka ku salaysan barnaamijyada heshiiskan lagu meel marinayo ee dhinaca hudheelada, ayuu hadalka kusoo gabagabeeyey Xuseen Maxamuud Roble, ganacsadaha caanka ah ee reer Djibouti. Laanta xoojinta xaqa haweenka ee wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulan lagu qiimeynayo kaalinta haweenku ay kaga jiraan gaashaandhigga iyo ammaanka qaran. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka, wasaaradda gaadiidka, ciidanka militariga, jandarmariga, booliska qaran, ilaalada xeebaha iyo ilaalada maxaabiista iyo joolasha. Fadhigan ayaa waxaa si weyn looga hadlay kaalmaha haweenku ay kaga jiraan ciidanka, ciidanada kala duwan ee dalka iyo adeega qaran ee ay fuliyaan. Fadhigan waxaa sidoo kale hormood uu u yahay daraasaad qaran oo lagu eegi doono cadadka haweenka ka howlgala laamaha kala duwan ee ammaanka amba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Djibouti. Gobolka Obuq ee ku yaalla koonfurta dalkana waxaa laga soo qabanqaabiyey maalintii Arbacadii munaasabad lagu gudoosiinayo shahaadooyinka baaga dhalintii kaalmaha u horeysa kasoo gashay imtixaankii baaga ee sanad dugsiyeedkii 2019-2020. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi iyo sidoo kale madaxa xafiiska heerka gobol ee wasaaradda waxbarashada, waalidada, ardayda, macalimiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo u joogay munaasabadda. Ardaydaasi ayaku kaalmaha u horreeya kasoo galay imtixaankii baaga ee kasoo jeeda gobolkaasi Obuq lagu gudoosiinayey shahaadooyinka baaga ee sanadkii tegey isaga sanad dugsiyeedkii 2019-2020. munaasabadaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen sidoo kale dhalinyaro ayagu ku jira dugsiyada dhexe iyo sidoo kale dhalinyarada sanadkan ku guuleystay shahaadadaasi baccalaureate-ga sanadkan 2019.
ciidanka dugsiga toobarada military ee madaxweyne Guuleed ay ciidanka dugsiga toobarada military ee madaxweyne Guuleed oo magacaabay degmada Holhol ayaa gacanta ku dhigay gaari lagu sidee qaad tir badan oo la rabay in si sharci darrada loo soo galiyo dalka. Hawlgalkan ayaa ka dhacay agagaarka buurta Ciroli oo xoga ka durugsan degmada Holhol, iyaka oo gacanta ku dhigay sidoo kale ciidankaasi nimankii ayagu waday ee qaadkaasi tirada badan. Haddaba tiryaha dugsiga toobarada ciidanka Holhol dalkooga way ilaalsanayaan, annagu waa ilaalsanaynaa waddankayaga, kootreboodna waa la dagaaltamaynaa, dagaal aan joogsanin. Nin kastaba waddaniya inuu waddankiisa ilaalsado, shicibku waa inuu waddani noqdo. Waxay dowladdu ay mamnuucday waa inuu iska daayo. taliyaha dugsiga toobarada ciidanka ee Holhol Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Qiyaad oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu uu marnaana ka daaleyn howlgallada laga hortagayo ganacsiga xaqdarada ah ee dalka la rabo in la soo geliyo. waxaanu yidhisad haddana aad ka u fara badan aad arkaysaan waa qaad si xaqdariya dalka loo soo gelinayay oo dal falkan bartay oo iska caadaystay oo waddanka moodaa inay madaragtay ayuu say doonaan ka yeeli karaan ay falayaan. Maalintii dhoweyd waa annagii farin u dirnay habeen iyo daraalba waan idaba joognaa baan nidhi. Tani howlgalkanna maanta caawaan qabanayna kiibuu ka turjumayaa. Hambalyada waxaa iska leh ciidamadeeda oo afarta madaragtay Beni Garde zoonkayga aan maamulno ee maamulka Holhol hoos yimaada jooga iyo madaragtay dadka kale ee shicibka raidka madaragtay iyaguna nagu galab jira ee nala shaqeynaya ee madaragtay falalkaasi ka hortagay iyaguna. Waxaa maanta lagu qabtay goob madaragta u dhaxaysa buurta la yidhaahdo Ciroole iyo Gubato oo fur meel la yidhaahdo ayaan ku soo qabanay. Meeshaasi anagu waxaan usii soconnaa markaan baabuurka aan qaadanaa sheegaya in ka badan saacad iyo badh. Maanta soo qaadistii qaadkani waxay naga qaadatay 4 saacadood saan usii soconnay usoo soconnay, laakiin hawshaasi wax annagana joojinaya maaha. Dariiq xun gebi buur inta waan wada joogna doonka ragga moodaya inay maadaragtay ay mar kastaba soo maratay iskaba waxay doonaan falayaan qarjajaxaya meel kastaba waan joognaa. Annaga iyo duwaanka waan gacmaha iswada haysanaa. Haddeed zoonkaygu ma noqon maayo goob aad iska martaan. Ciidankana maadaragtay taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida ciidan loo biiriyey qalabkii way maadaragtay in nagu filan iminka waan haynaa. Hawshaasina hawl joogta ayay noqon doontaa. Raggii waday iyo baabuurkiina jandarmeriga Cali waxaa gacanta ka ridi doonaa hadduu Alla ka dhigo baris waxda. Saacaddu hadda waa 2 habeenimo saa uu sheegay Diryaxye. Wuu mahadsan yahay isaguna caawa inuu la joogo halkan iyo waa aad buu mahadsan. Intaasi hadda ka nimaadno war waxay naga soo gaadhay habeen kan caawa dalka wararka caalamkuna qodobka ugu muhiimsan. Madaxda dowladaha midooda Yurub ayaa hadda waxa ay ka shirayaan oo ay shir loo adeegsanayo aaladda video conference ay kaga shirayaan qaabka la isku dabaridi karo gurmadka degdega ah ee dalalka reer Yurub ay u baahan yihiin amba la siinayo ee ku saabsan ka hortagidda caabuqa COVID-19. arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dalalka reer Yurub, dalal badan oo ka mid a caabuqa COVID-19 uu si daran ugu soo rogaal celiyey, sidoo kalena madax badan oo ka mid ah reer Yurubna ay qaadeen qaraaro dib loogu xidhayo magaalooyinkii iyo dalal ka mid ah midoogaasi, waxaana ka mid ah dowladda dalka Faransiiska iyo dalka Jarmalka. haddaba shirkan ayaa waxaa la beegayaa in laga soo saaro natiijooyinka lagu meelmarinayo lacago iyada si rasmi ah midoogu ugu deeqi doono dowladaha midooda Yurub si ay ugu iibsadaan qalabka iyo agabka kala duwan ee ku aadan amba laga hortago amba la xidhiidha caabuqa COVID-19. akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dunida. intaan ku kulmayno warkan war lamid ah waxaan dhammaanteen ugu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.